Bismillahirrahmanirrahim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta xogta dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warka xogta dalkana waxaa ugu waaweyn maamul goboleedka Puntland oo baaq xoogan u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. dowlad goboleedka Jubbaland oo soo saaray amarro cusub oo ku socda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. warar dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay shil gaar oo ka dhacay gobolka Galgaduud. taliska booliska Soomaaliyeed oo shacabka Muqdisho uga digay in guryahooda ay ka kireystaan dad aysan ka haynin cadeymo kala duwan. muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika oo muujiyay dareenkooda ku aadan cabashada ay ka qabaan dilalka soo laablaabtay muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo gudaha dalkaasi. akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad ku daawan doontaan warka xogta dalkana waxaa ka mid ah fanaanad caan ah oo ka digtay dhalinyarada isticmaalka internetka inay badsadaan, iyo Xuutiyiinta Yemen oo sheegtay mas'uuliyadda weerar duqeymo oo dhowaan lagu qaaday boqortooyada Sacuudiga. mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa Jimco taariikhdu ku aastaysan tahay 17 May 2019. intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta xogta dalka. iminkana u diyaar garooba iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. aynu ku bilownay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay digniin cusub u direen, sidoo kalena baaq ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya. shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo shir gudoomiye madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, isla markaana uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin amniga dalka, imtixaanaadka shahaadiga, arrimaha xajka iyo warbixino kale. dowlad goboleedka Puntland kulanka golahooda wasiirada markii uu soo gabagaboobay waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa warqad aad u dheer, isla markaana dalabyo kala duwan loogu jeedinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwo kale oo dowlad goboleedka Puntland ay ugu digayeen shacabka ku dhaqan deegaanadooda. arrinta ugu xasaasisaneed ayaa ahayd maamul goboleedka Puntland inay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dalbadeen inay ku soo wareejiso qoondada Puntland ee dadka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay aadaan xajka sanadkan. waxaana maamul goboleedka Puntland ay wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ee baaqa u direen xukuumadda Soomaaliya, wasaaraddeeda cadaaladda iyo guud ahaanba wasaaradda diinta iyo awqaafta in lagu soo wareejiyo dadka loogu talagalay iyo qoondada xajka ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Puntland. maamul goboleedka Puntland ayaa u muuqda kuwo si weyn ula xisaabtamaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaana doonaya in sharciyada iyo qoondooyinka ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga helaan si madax bannaan. dhanka kalena faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in uu qarax xoogan ka dhacay xaafadda Al-Raxma, iyadoo jugta qaraxa ay cabsi gelisay dadka shacabka ah ee xilligaasi isu diyaarinayay salaada taraawiixda. waa habeenkii xalay. suxufiyiin ku sugan magaalada Boosaaso waxay soo sheegeen in qaraxa oo ahaa miino uu qabsaday gaari ciidan, balse lama oga cidda gaariga wadatay iyo khasaaraha gaaray, maadaama qaraxa kadib la maqlay rasaas xoogan oo dadka ay ku kala xaroodeen. saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka aan la xiriirna waxay xaqiijiyeen jiritaanka qaraxa, balse waxay ka gaabsadeen inay bixiyaan faahfaahintaasi dhaafsiisan, iyagoo u muuqday kuwo weli aan helin xogta rasmiga ah ee ku aadan qaraxa. ciidamo ka tirsan kuwa booliska Boosaaso ayaa wada howlgalla baaritaana, iyagoo gacanta kusoo dhigay tobaneeyo dhalinyaro ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay, kuwaasoo su-aalo kala duwan la weydiinayo. dad goobjoogyaal waxay soo sheegayaan in arkeen gaadiidka gurmadka degdeg ah oo lasii saarayo qaar ka mid a dadkii qaraxa la eegtay iyo sidoo kale shacab goobta ka agdhowaa. si kastaba ha ahaatee, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay martigelinaysaa qaraxyo iyo falalka kale oo u badan toogashooyin oo ka dhacaya, isla markaana kusoo laablaabanaya magaaladaasi. gobolka Galgaduudna waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan shil gaari oo khasaare geystay oo ka dhacay gobolkaasi. wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in shil khasaare geystay uu ka dhacay inta u dhaxaysa degmooyinka Gurceel iyo Matabaan ee maamulka Galmudug. shilkan ayaa waxaa ku dhintay 2 ruux, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 2 kale sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Xaaji Nuur Daahir Kaariye iyo Maxamed Yuusuf Fiido oo ka mid ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaan deegaanada maamulka Galmudug ayaa la xaqiijiyay inay qayb ka ahaayeen dadka ku geeriyooday shilkaasi. gaariga ay saarnaayeen ayaa ku sii jeeday degmada Gurceel, waxaana uu ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay guud ahaanba in gaariga gudoomay. gobolada dalka ayaa waxa muddooyinkii dambe ka dhacayay shilal khasaare kala duwan geysanayay.
weli waxaad daawanaysaan qaybaha dhexe ee warka warbaahinta xogta dalka. iminkana Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaq u diray madaxda u tartamaysa iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amarro ka dhan ah musharaxiinta iyo dadka kale ee ka deganaya garoonka diyaaradaha deegaanada maamulka Jubbaland maadaama dhowaan uu dagaal ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. golaha wasiirada Jubbaland ayaa sheegay in garoomada diyaaradaha magaalooyinka Jubbaland aysan dhici doonin in wax xuba laga qaato amaba lala soo galo. golaha wasiirada waxaa kaloo ay dood dheer ka yeesheen xaaladaha amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa iyada oo go'aamo la xiriira sugidda amniga laga soo saaray, gaar ahaana in aan hub lala geli karin garoonka diyaaradaha lagalana soo degi karin, iyadoo golahu uu hay-adda ammaanka ku amray in la adkeeyo amniga garoomada diyaaradaha. amarkan ayaa yimid kadib markii dhowaan musharax Cabdinaasir Seraar uu hub iyo ciidan kala dega magaalada Kismaayo, isla markaana ay sababtay inay isku dhacaan ciidamada amniga Jubbaland, halkaas oo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. dowlad goboleedka Jubbaland ayaana haatan u diyaar garoobaysa doorasho madaxtinimo oo deegaanada maamulkaasi ka dhacda bisha 8 ee Agoosto ee sanadan. booliska Soomaaliyeedna waxay baaq u direen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyagoo kaga digay inay guryahooda ka gireystaan dad aysan aqoon u lahayn. taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho uga digay in guryahooda ay ka kirayaan shakhsiyaad aysan aqoon oo aysan marsin taliska degmada iyo xaafadda ay degan yihiin. taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in shakhsigii lagu qabto guri uu leeyahay oo ay degan yihiin Al-Shabaab inay la wareegi doonaan gurigaasi. taliyaha ayaa xustay in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay dulaalka guryaha kireeya, isla markaana haddii uusan kasoo diiwaan gelin waaxda iyo degmada mas'uuliyadda dhibaatada uu geysto qofkaasi uu qaadan doono. maalmihii ugu dambeeyay ayay sheegteen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab laga soo qabta Muqdisho, isla markaana dhammaantoodba ay ku sugnaayeen guryo laga kireeyay oo aan la soo marin taliska booliska degmada. ciidanka booliska ayay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab. si kastaba ha ahaatee, booliska Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay inay soo qabqabteen isla markaana ay gacanta kusoo dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhaqnaa Muqdisho. qaybaha dhexe ee warka warbaahinta xogta dalka ayaa daawanaysaan. Soomaalida ayaana weli ku guda jirnaa iminkana Koonfur Afrika. muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa u muuqda kuwo dulqaadku uu kasii dhammaanayo xilli banaanbax cabasho ay muwaadiniinta ka hordhigeen gudaha dalkaasi. wararka laga helaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkaas ay mar kale banaanbax ka dhigeen kadib dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed. banaanbaxyaasha isugu jira rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee maxkamadda ku taala magaalada Bulkwani ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Soomaalida banaanbaxa dhigaysa oo wata boorar uu ku sawiran yahay muwaadinkii ugu dambeeyay habeen ka hor lagu dilay gudaha dalkaasi ayaa dalbanayay in cadaalad ay helaan kadib markii wiilkaasi meydkiisa la sheegay in la gubay. ninkii ka dambeeyay dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska Koonfur Afrika, hase yeeshee aan weli wax maxkamadda la soo taagin, taasoo keentay in Soomaalida banaanbaxa ay dhigaan. warka warbaahinta xogta dalka ayaa daawanaysaa. saaxiibayaal, akhbaaraadka Soomaalida ayaa intaas kaga tilaabeynaa iminkana dibadda. fanaanad caana ayaa dhalinyarada kaga digtay isticmaalka baraha bulshada gaar ahaan internetka. atariishada ahna fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Selena Gomez ayaa sheegtay in isticmaalka baraha xiriirka bulshada uu aad uga xumaa jiilkeeda, waxayna ku boorisay dadka in ay waqti xadidaan isla markaana ay ku sameeyaan howlaha la xiriira internetka. hadalkan lama filaanka ku noqday dad badan ayay jeedisay xilli ka hadlaysay munaasabada bandhigyada filimada ee Cannes la yiraahdo, halkaas oo ay ku xayeysiinaysay filimkeeda cusub ee lagu magacaabo The Dead Don't oo ka dhigan wixii dhintay ma dhintaan. waxay ila tahay dunideeda inay waxyaabo badan ka socdaan dabcan, laakiin jiilkii aan la soo koray wuxuu isticmaalka baraha bulshada si gaara ugu ahaa mid xun, sidaa daraadeed waa inaan iska xadidnaa iyo hadalkeeda kusoo gabagabaysay. dhanka kalena ugu dambeyntii, xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerar ka dhacay boqortooyada Sacuudiga. kooxaha xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay weeraro ka geysteen saacadihii lasoo dhaafay gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. weerarada ay qaadeen oo isugu jira kuwo ay u adeegsadeen gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha aan cidna doonin ee droniska loo yaqaano ayaa la sheegay inay kuwa meel ay ku bartilmaameedsadeen ay ahaayeen. weerarkii ugu dambeeyay oo adeegsadeen diyaaradaha yaryar ee droniska waxay ku qaadeen mid ka mid ah goobaha shidaalka laga soo saaro, halkaas oo khasaare kala duwan ay ka dhaliyeen. dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dagaal xoogan ka wada gudaha dalka Yemen, iyadoo xuutiyiinta oo ka dagaalama gudaha Yemenna ay dhowr goor hore weerar ka fuliyeen gudaha dalkaasi Sacuudi
Saudi Arabia. Guud ahaan saaxiibayaal war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaro aad ka daawanaysan xogta dalka waa inaga inta waad ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal si wararkana iyo warbixinadeena durba aad u heshaan ama ogaanin inaad kanaalkan saartaan subscribe nabadgelyo.